وشقف في عن وكهل يحقق لي مركا سكول كان أما دكسيجان وحبرشو محوية ما دكسي هوسا ما دكسي دحا ما دكسي سرا هدي هذه فافايس دكسيجان ودكسي هوسا وحو قبل هذا جلاس كيندر جارن إلى سيز جريد سنة كان حنجعلنا إن نقدر نستبني إيد ونقضو دكسي هوسا دحا مركا جلاس ك حنا نضع يو قبل عبانية دكسي كان waxa jirta dugsiyadan loo yaqaan charter school ka dadka Soomaalida ee maamulaan aad bay ugu soo badanayaan gobolka Minnesota keenan hadda soo kordhay dabcan hadda bilaabanaya maxuu ku waa kala kaga gadisay بسم الله الرحمن الرحيم واصح وهي اسكول بدن باكو سو كردي مغالده حقيقه waxay tahay baahi aad u badan aya jirta iskoolada jaar iskoolada waxa awood u leeyihiin in ay si madax banaan ay u fuliyaan howlahooda iskoolkeena waxa ugu duwan iskoolada kale siyaabo far badan saddexda tiir iskoolkeena uu ku dhisan yahay waxa weeye tiirka koowaad oo ah in aan u soo bandhigno dadkeena manhaj waxbarasho oo tayis aad u sareeyso manhajkaas oo ah manhajka STEMka maanta qof walba oo qarniga 20aad ku nool looga baahan yahay inuu barto tiirka labaad wuxuu yahay macallimiin aad xaqiiqdii tayadoodu u sareeyso in aan hire gareyno ama aan shaqaaleysiino xaqiiqdan waxay tahay hadii aad manhaj fiican haysatid oo cid ku hirgelis manhajka aadan haysan waxa way horo uma soconayaa iskuulkii marka tiirka labaad oo macallimiin fiican in aan hire gareyno tiirka saddexaad waxa way in aan isku xirno xiriirka ka dhaxay iskuulka iyo macallimiinta iskuulka iyo waalidka waxay waalidku ogaan doonaan ama mutaqaana la shaqeyn doonaan si toos ah macallimiintuna waxay awood u yeelan doonaan in waalidku iyagana isla shaqeeyaan si loo ila loo mutaqaana adkeeyo xiriirka iskuulka iyo guriga u dhaxeeyo si caruurti markaas waxa way dhaxda eesan uga bixino aad waxbarashadooda loo daryeelo waxaan arkay maanta isdiiwaan gelin baan bilaabatay dad kala gadisan oo ama culimo ama dadka community-ga bulshada waday ka midana way ka soo qayb galeen marka waxaan soo dhowbilahi fasaxa la noqonayo iskuulad kala fasaxa oo fasaxyada ay galayeen marka furitaankiina xilligan maxaa ku soo beegay ma hadda